waxa la socoteen gudoomiyaha inuu dhowr jeer shalay ee warbixin ka bixiyay safarkeena ku wajahnaa Kismaayo iyo sida wax u dhaceen arintaas sidoo gudoomiyaha uu sheegay aad iyo aad waxu nahay dalkaan annaga waxaan aaminsanahay qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay inuu u safro meesha uu doono iyo goobta uu doono marka waxaan u aragnaana nasiib darro in dowlad sharci lagu doortay iyada sharciga ay jebiso marka taas waxaan rabaa sidaas waa positionkeena waxba iskama bedelin waxaan u arkaynaa tacaddi iyo jebin la jebiyey dastuurka oo dowladdu si bareera oo ula kaca u samaysay xaqna aysan u lahayn intaas marka halkaas rabaa inaan u gudbo waxaan rabaa wax yar dib inaan kugu celiyo soomaalinimada iyo dowladnimada soomaalida iyo meesha ay ka timiday waxaa ogtihiin annaga lixdankii aan xorriyadda qaadanay dowladaa la soo dhisay dowladna waxaa lagu dhisaa constitution sharciga lagu dhisaa si hay-adaheeda ay u wada shaqayn karaan si dadka ay matalayaan ay ugu adeegi karaan dowladdii koowaad la soo dhisay ahayd dowladdii aadan cadde cabdirashiid ku xiga waa la bilaabay la naxariisto dowladda maxamed siyaad barra ku xigtay waxay ahayd dowlad military 22 sano waxaan soo galnay waqti fawda ah laga soo bilaabo 19-kii ilaa 20-kii isku dayo badanaa la sameeyey dowladda calimaariya la soo dhisay wax badanaa la isku dayey laakiin ma shaqeynin dowladnimada hadda socota taariikhdeedu waxay kasoo bilaabanaysaa 2000 macnaha waxaan u wadaa nidaamka hadda socda nidaamkaas waxaa lagu soo dhisay wax la yiraahdo 4.5 oo macnaheedu uu yahay dadku inay wax u qaybsadaan qabiil laakiin ujeedada ugu weyn waxay ahayd dadku inay u gudbaan aragti siyaasadeed iyo dowlad madaniya oo u adeegta bulshada Soomaaliyeed weli arrintaas waxaa loogu jiraa baadigoob meesha la soo gaaray marka 20-kii laga soo bilaabo 2020-kii iyo xilligan 2019-ka yacni inta madaxweyne is soo bedeshay iyo inta process la soo maray aadaa ogtihi ilaa ku mahadsan taariikhdaas qayb aan ka ahay aniga iyo dad badan oo ka mid a ujeedada ugu weyn waxaa la saaraya dadka soomaalida helaano nidaam iyagoo ay doorteen dowlad iyagu ay leeyihiin oo u adeegta iyaga waxaa la socotiin waxaa la sameynayay tanaasulaad fara badan waxaa loo sameynayay waxay ahayd danaha ummadda soomaaliyeed in la xaqiijiyo in qof walbo soomaaliya uu dareemi karo sharafta dowladnimadiisa ku sharfanaado ama mas-uul ahaado ama qof caadi ha ahaado waa la xaqiijiyey waxna waa dhiman yihiin marxaladda hadda la joogo waa marxalad aan rabno dalku inuu aado axzaab siyaasadeed laga gudbo 4.5 dadku ay ahaadaan dad afkaar siyaasadeed ku midooday ee aan isugu xirayn deegaan iyo qabiil ay ku tartamaan afkaar siyaasadeed si ay codka ay rabaan u helaan kadibna laga sugaayo waxa ay ballan qaadeen inay fuliyaan dowladdan hadda jirta ee madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo uu hoggaamiyo waxa wax loogu dhiibay doorasho waxa loogu dhiibay dastuur waxa uu faraayo madaxweyne xasan sheekh ka horreeyey isagoo awoodi haysta oo ciidamada xukuma oo imkaaniyaadkii oo dhan haysta waxa ogolaaday inuu yiraahdo waa layga guuleystay waxaan u tanaasulay codka baarlamaanka taas maxaa bays waa waxaa bays waa dastuurka dastuurka waxuu na farayaa 4 sanaba in la helo oo la qabanqaabiyo doorasho cidda ku guuleysta xilka lagu wareejiyo lana la shaqeeyo la caawiyo inta karaan madaxweyne xasan sheekh waxaa ka horreysay dowladdeydii oo runtii nasiib u yaalatay inay 2-4 sano kadib doorasho halkan ku qabato sidoo kale ana awoodi kara inaan dariiqi badan maro waa layga guuleystay madaxweyne xasan sheekh ku wareejiyey waayo waxaas oo dhan ay u dhacayaan su-aasha muhiimka taas waa haddii madaxweyne Farmaajo oo madaxnimada jecel yahay
حسش واجعلي هاي أنا واجعل هاي وكل واجعليهن لكن جدد وحواي إلا إلى لي شرع جيد دستورك هذا ماشى صحوقا يا ركفتن قليل أنا وحاء هاي ننجب هذا أو وذا هذا أو حال كيسة أكتشين مركا واليقف لنا أنا حكمك كله مركا عن دور الشدة سمينا أنا تلوين بدنا وحي سوقارا وروح عندي بس قريحة باشان هرا وصعب وحندها هاي مية مسمينا لكن شيء غريب كاو حواي روح مريكن كيمة روب كيمة يوروب ولا صدم سنة سوجو إنه معلم والبشر عيق كرمه هرين تاسرين الأقبال كرماها نينك إسكفر لي أما إلميس وش غيسنا أي دلنا بضا مركز دلك اللي إسكوها جاجي اللي يركسر له والودورتي قربها لقى استاجي ما أنت اللي جمع أقبلها إنه يرد على قرانك كم بحكر وحن ربع ورقة إنه عذاب أنا قرانك ولا غيره بكرة لا كله ولا على شيء لا غيره بكرة على غيره بشرع شرع جايو قلنا كسمايا شرع جايو قلنا بطلان هذا شرع جايو قلنا هذا ملك أو سماه وحن ربع نصعده قرابة سلنا نصعده سياسة نصعده إسلام أري الرئيس هدي وعده يترئي ما دمكون عينه وتيكره رواني وحن ربع حقوق لا سقف كستو سماه إنه الهاكر دولة أفر إيه الله بعدين كسر على الصور دافي وحن كسر جينا إن كجرابان خلط كور محيا خلط أنا قال لي قال لي وخلط قف كستو مواطن سماه الله قال وحن آدي هذا جحوم هاي عم بارينا جو أنك ساك على الصور ساري أو هرجب لنا نقول نقبتي وهذا سوام عليات حقي أوليهن إن حل جينا دوانان سفران حل جينا دوانان أي كسفران سوام مقدسة حل جينا دوانان يوسف سفران متقنا مقدسي ميدان لا تقو مركب وحن لنا هاي وشرع دره مرة وأني أرنك أرمها الدور شو ينكا مدحونا حمدوب يمدحونا فرماجة سكوها أنا قاعد وده حكرا لكن هالشي هنروح أنا عدين شابه الجبل اللي عن مركب دور الشدة اللي قسم مينا عنده بطل عن مركب دور الشدة اللي قسم مينا دور الشدة يا قبان قابي دولة ده حماه قبان قابي سمي سهر بطل أنا قبان قابي يا يجي جوابك بطل محيكو كل الدوين بطلان يجبلان بريشة لا بد الشرع جاء وقولنا إن دور الشقة من قابيا دور الشدة سيؤد عادي ولا هل كرا لكن لا بد معمول لا بد دور الشقة من قابيا أي قاب من قابيا مد مدحينه واقع قيب قلي واتي بطلان مد نوادي سؤال لا بد حواية حتى هدي دولة أي مد مدو كقبط هبك أوه هبان الله هل كرا ما يها هبك محاك صبيح كرا تلابها خلنا دولة أي قادس حارة مركنا أول لابد تولد حلقة ربع الشرع جاين يحترم عدة كوبات والشرع يقول له حساب تماعي مواطن كماها والدولد الشرع يقول له دور تهدي احترام ويس معنى هذا وحواء دولد مجرد انت جار دولد أي قرب مرتين الشرع جاين حساب ملا هذا في رصيد مؤسسات كدولد أما انستيوشن هذا دولد أما هي هذا دولد ما قبته محي لو تلاقى له وحكي بالله بأن برلمانك برلمان كمان تأود مقولي هاي سؤال سألني كأني ويدينا سامالي إلى أن توفر يستو سد مغرد وشراء والضاضة أو وح إلا تعصوص على أود مقولي ما يا صح وعي أوكي وحنا إن الشيء إنه محا عدينا وأنت الشيء جاي وح عدينا هاي قدومي جواري هي دولة دواس قبتين إن برلمان كلا كنترول الدرت هذا جوار اللوري ده ساس موقتين مسوي موجودين هذا الدولة الجوكت أما برلمان كجوك الله ما أقول إن شرانه قرارات قاتن دولة ده ودولة دي أنا كسو جيني إن ناقب قابس دور شوين كساس عضة هذا سن أقول أكرم إن كسمعي لا عاد وأما حفلة لقى قريب قالوا أما الله صفر أي سن أود ولا إن صبر كاسلتي معه محي أود الله هذا الدولة نسير لو أمين كرا مستقبل قصص عظيم دستور كي للربعين هذا ماستر ما هذا ماستر هناك دورشين كمال أصعد اللي ما يقانو أمنجي ما أنت مقال هذا موضوع شو أكتي يضل كورا ماشي أوجو شلي بحن هنا حب أيضا ماذا قرنك كم ده
in shaab ay soo weerareen oo ay baabiyeen wax ka hadlaa miya aragtay dawladda waxa laga rabaa inay ka shaqeyso waxay ahaayeen dastuurka inay ilaaliso nidaamka geedi socodka dowladnimadana ay hoggaamiso iyadoo raacaysa sharciga waxaa laga rabay amniga inuu sugto aniga waxaan aaminsanahay waa ku fashilantay waxaan u laabanaynaa dhaqaalaha maanta dalka waa aragteen meesha uu maraayo magaalada dhowaa kala xiran tahay amni ma aha ganacsi xorana ma jiro soo dadkan yay u adeegayaan aan isweydiina cidday u adeegaan yaa waay shaab wax kama qabtaan waxay maalin walba daba socdaan siyaasi war adiga siyaasi aa tahay sharciga ku ogolaaday aan hogaamiso kan isla sharcigaasa wuxuu u ogolyahay inuu mucaarad ahaado agtaada xisbi ku dhisto haddaadan intaas fahmi karin waa khaldanta waxaa la socotay siyaasiyiinta ama axsaab ha naqdaan ama ha naqdaano madax maamul goboleed dhibaatooyinka dowladda ay ku hayso maamul goboleed maanta dowladda xiriir la leh oo xura ma jiro soo beentay bal carku waa kaas sheega maamul goboleed xur ah oo go'aankiisa qaada kara oo dadkiisa matela oo qanacsan oo dowladda ay wada shaqeeyaan ma jiro jubbaland ismahayaan puntland ismahayaan galmudugna waxa ka socdaa wada ogna hirshabeelle waxa ka socdaa waa ognahay ba iyo bakool wixii ka dhaca waa ognahay marka yaa loo shaqaynaa dowladda yaa u shaqaynaysa waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo aniga waxaan ahaa qofka ugu badan oo lagu tuhmo dowladda inuu u jilcan yahay inuu u dhow yahay mararka qaar layiraa xataa heshiisaa dhex maray ma aha sidaas aniga dowladda waxaan uga aamusnaay turid aan u turaaya maxaa yeele waqtiga iga soo galay saaxiibo qaali aan ku waayay kuwaa ku dhaawacmay kuwaa xoolahooda ku waayay yacnii inay degdeg ama si khalada wax u halaabaan ma rabo marka aniga waxaan ku jiray dadka dhahaya dowladda afarteeda sanaha loo dhaafo okay afarteeda sanaha loo dhaafo haddaysanba ogolaa karin waxyaabaha xorriyaadka asaasiga oo dadku ay leeyihiin doorasho annaga iyaga aan wada gelayno see u wada geli karnaa bal ii sheega garoonka magaalada muqdisho waxaan u malaynaa dhowr iyo toban sano inuu xiraa markay maxkamaduhu furayaan sax walaalaa shan iyo toban sano dowladdii ku meelgaarkaad ee aan hogaaminayay waxay ku guulaysatay ugu yaraan terminaalka inuu noqdo meel laga soo degi karo garoonka intaas iga soo gasha haddii aniga la ogolaa waayo cidda loo ogolaa kara bal ii sheega waa su-aal oo maxaan u socdaa aniga waxaan u socdaa kismaayo dowladda waxay la yeelan kartaa inay tidhaahdo waxaase waxaasaan ka qabnaa annaga raali naga ahaa waxaasa samayna waxaan rabaa noqdo muhiima inaan u gudbo ma ogtihiin horta dowladda iyo aniga sharciga inaan u simanna waxaan u wadaa dowladda iyo muwaadiniintu sharciga waa u siman yihiin sharci dowladda wuxuu siinaa sharciga awood iyo waajib anigana wuxuu isiinaa awood iyo waajib ka muwaadin hadduu sharcigu ii ogol yahay kismaayo inaan aado kismaayo meel gaara ma waa soomaaliya hadduu ii ogol yahay dowladdana waa u ogol yahay garoonkaas haddii farmaajo uu ka bixi karo xaq u leeyahay anna waa ka bixi karaa way fahmaanta umalinaa hadduu sharciga ii diida isagana waa u diidaa macnaha waxaan rabaa inaan fahmno waxa laysku haaya waa sharciye afarta sano madaxweynaha kama hadlaynaa adana waa ogolna laakiin maxuu samaynaa madaxweynaha ee dowladdiisu maxay ka shaqaynayaan waxay ka shaqaynayaan waxa sharcigu u ogolyahay hadday ka leexdaan marka maxaa dhici kara waxaa dhici kara dowladnimada inay burburto maxaa yeelay dalkan weli dib u heshiisiin dhaba iyo wax laysku ogyahoo adag oo dowladnimada soomaaliya bays u noqda ma jiraan oo ogtiin sidaa wax ku soo wadnay waxa lagu soo waday war tanna bal fiiri wartanna fiiri wartanna fiiri hadday naqato anaa lay doortay oo waxaan rabaan samaynayaa waxay furaysaa khad aan wanaagsanayn dowladda marka waxaan rabaa inaa ilaa ka jooga meesha aad ku socotiin sharciga aa hareer maraysiin ka joogta waxaa laydinku ixtiraamayo waa sharci maxamed cabdullaahi farmaajo isagoo hoteelkan aan iga fogeyn degan aa madaxtooyo lagu wareejiyay ma soo beentay maxaa loogu wareejiyay xoog maa loogu wareejiyay xasan sheekh isla hoteelkan isagoo deganaa lagu wareejiyay maxaa loogu wareejiyay sharci sharcigii qofkii lagu doorta hadduu ixtiraami waad ixtiraamaysa horta ma la arka danna soomaaliya uguma jirto hadday marka dowladdu waajibkeeda gara weysay ka gaabis hadday sharcigii burburisay waxaan rabaa dadka soomaaliyeed iyo dalkan ummado badanaa dhaqaale ku baxshay inaan la hadlo
annaga waxaan u dagaalamaynay oo u tanaasulaynay waxay hada dowladnimada Soomaaliyeed Soomaaliya noo muuqato maanta waxaan rabaa inaan ugu yeero dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxa loo baahan yahay in laga wada hadlo dalkaan meesha uu socdo haddaan shabaab la dirreyn oo jidadku ay xiran yihiin oo aan la ganacsan karin oo qof xor ah oo san jirin waxa dhala karaa gar karti annaga marabno inta iska aamusno markay wax laaban inaan indhaha taagno dowladnimadaana waxay ku socotaa meel khaldan dadka Soomaaliyeed waxa laga marmaan inaan intay u sii maadaan tala yeeshaan ani waxa igu dhaca basiid waa waxaan ka tagi karo wax ka weyn ah leys waxaan arkaa dowladnimada Soomaaliya dhumaysan arkaa aniga si aysan taas u dhicin dadka Soomaaliyeed ee wax garadka ay ugu horeeyaan xisaabta siyaasiga maamul goboleedyada aqoonyahannada culimada diinka dhalinyarada haweenka abwaanada cid walba oo wax gal ah Soomaaliyeed aniga waxaan qabaa loo istaago qaranka sida loo badbaadin lahaa maxay la sharci darradan say u socoto waxaan la maleysanaynaa dhici kara dadkaanu kulligooda baasaboor haystaan ma baxay meeshii rabaan ay aadaan caruurtooda aadaan dadka aan meel ay aadaan lahayn waa dadkan iyo dadka lamid waana dadkii loo soo shaqeeyay oo loo taagnay danahooda in la fuliyo marka aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan u maleynaa warkaygu aad inuu cad yahay wax kalena ma aha waxaan rabaa inay warkayga cadaado dowladdu waxay ku socotaa hanaan khaldan oo keenaya dowladda inay burburto kama aqbali karno maxamed cabdullaahi farmaajo soo boorsidiisa wato suudkiisa wato ana magacaabo soo dalkan wax ka galay oo resource ma jiraan asaga mustafiid ayaa ka faa'iideysta xasan cali khayr waa sidoo kale annaga dalka waxba naga galay mana ogol inuu burburo dariiqa uu ku socdo waa khaldan tahay waxaan leenahay stop meesha aad joogto ma dhaafi kartid soomaalina haysu timaado mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh